anaga naga mid ah oo subaxii soo kaca wuxuu rabaa inuu noqdo qof happy ah inuu nolosha ku noolaado nolol happy ah oo wanaagsan ama wax hayso ama wax haysan ama si kale nolosha ahaato number one waxaad u baahan tahay inaad ogaato noloshu waa laba maalmood waa maalin aad faraxsan tahay iyo maalin aad faraxsan waa maalin adiga dhankaaga jirta iyo maalin laysan adiga dhankaaga jirta laakiin si aad adigu ugu talagasho inaad farxad ugu noolaato oo aad ugu noolaato maalin kasta qorshahaaga farxad inuu ahaado waa inaad saddex waxyaalood samayso number one waa inaad samaysaa in aad hani leedahay number two waa inaad hankaaga u hawlgashaa number three waa in aad ilaahay subxaanahu wa tacaala allah waa inaad kala saarto